wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa deeqda u agaarsiisay isbitaalka guud ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelle dhexe ay ku jiraan bukaanno kala duwan. Riyaayaga magaalada Jowhar Abuukar Maxamed Bacaadle ayaa ka waramaya. Mas'uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay hoggaaminayso wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sacdiyo Cabdullaahi Maxamed ayaa deeqda waa soo gaarsiiyay isbitaalka gobolka Shabeelle dhexe ee ku yaala xarun goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Sida mas'uuliyiintani sheegeen, ayaa deeqdani dawada waxay ka soo gaartay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka kooban tahay 14 kartoon oo ah dawo aasaasiya, waxaana loogu talagalay sida mas'uuliyiintu sheegeen dadka cudurrada kala duwan ay soo ruteen oo ku nool goobaha uu ka arimiyo maamulka Hirshabeelle. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha isbitaalka Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan, wuxuuna ka warbixiyey xaaladaha bukaanka. Madam brief in ka siiyo wax yar oo ku saabsan brief yar shubanka. Shubanku wuxuu ku soo bilowday Jowhar 7-dii bishii 2-aad ee sanadkii tagay December 7-dii ayuu isbitaalka soo bilowday. Bishaas waxaa soo gashay 327. Bishii ku xigtay oo macnaha Janaayo 1-deedii ilaa 3-deedii waxaa soo galay 193. Bishii labaad waxaa soo galay 299. Hadda bisha maanta waxaa waaye 28, bishan aan ku jirin oo Maarso 211 beeshin ayaa soo gashay oo ugu dambeeyey ay yimaadeen maanta. Total intaasoo beeshin marka la isku daro tiradoodu waxay noqonayaan 1,030. 1,030 bukaan oo shuban biyooda ayaa soo gaaray isbitaalka. Wasaaraddana war bay ka haysaa, waxaa dhimatay 29. Iyadoo mas'uuliyiin fara badan halkaas ka hadleen, ayaa khudbooyinka waxaa soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka caafimaadka Hirshabeelle Sacdiye Cabdullaahi Maxamed oo ka hadashay daawada ay soo gaarteen isbitaalka cidda loogu talagalay. Maanta waxaan daawo ku wareejinayay isbitaalka Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle 14 kartoon oo daawa ilaa 400 kiilo ah oo naga soo gaartay oo igu soo wareejiyeen wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay mahadaha ka gaadho intii gacan naga siisay daawadan sidii igu soo gaari lahayd magaalada Jowhar. Waan dareemi karnaa daawada aan wado maanta inaysan koobi karin ama ay koobi karin baahiyaha ka jiro Hirshabeelle, laakiin waxun bay ka qaban kartaa oo maxayd wax la'aan bay dhaantaa. Waa bilow fiican insha allah. Waxaan rajaynaynaa in intaa in ka badanna aan soo gaarsiin doono isbitaalada. Hay-adaha caalamka iyo kuwa Hirshabeelle ka howlgalna waxaan ugu baaqayaa iyo dhammaan dowladda iyo jaaliyadaha ay qusaysay Hirshabeelle in gacan baaxad la laga soo siiyo. Dawadani ayaa horey waxaa u soo gaarsiiyey maamulka Hirshabeelle wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Abuukar Maxamed Bacaadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha dhexe, Jowhar.